kulankan oo ay isugu yimaadeen dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa inay cabiraan dareenkooda ku aadan dhacdooyinka iyo shirar abaabulan oo la doonayay in dhalinyarada loo kiciyo si loo abuuro qallaase loo ekeysiinayo bulsho kicin. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in aan la taagnayn xilligii dhalinyarada loo adeegsan lahaa dana siyaasadeed. Dalkaana dagaal uma rabno. Marka dadka dagaalka rabo waxa uu baaqaynaa dalkaani nabad baa ka rabnaa, inuu noo dhismaa ka rabnaa, dowladnimaa ka rabnaa. Haddaa rabtiin dagaal iyo xabad iyo hiil inaa gashiin, Falastiin aa u hilinna wadiya. Falastiin aana geeyaan. Dalkaani dagaal kama dhacaayo. Laakiin in koox yar oo tam jadiid la yidhaahdo ee annaga nagu adeegato ee maaragtay dhahaan habarkidigaa wax ka maqan yihiin waa ceeb waayo. Maaha annaga wixii aan ku soo kornay inay caruurteena ku soo koraan. Jidka annaga aan soo marnay in caruurteena ay la marsiiyo maaha. Maatay hantida ugu badan magaalada Muqdisho annagaas kale, guryaha ugu badan 150 habargidiraba xamarku iska leh. Marka hal la burburiyo yaan qofna ka yeelin. Waa nin iyo labo dadka maalin hore ka hadlaya hoteelkaas waa dad shaqsiyaada oo aan wada naqaan oo wada tanaystayaala. Walaalayaaloo ka caliyo yaan dhibaato nalogu durbaan tumin. Aan dowladeena taageerno qofkii rabo madaxweynaha ka noqdo. Horta waxaa noo muhiima in inteenan waxa isku keenay aan halkan aan ka cadeyno. Annagu waxaan diyaar u nahay nabad, waxaan diyaar u nahay barwaaqo iyo bashbash iyo Soomaalinimo. Waxaan diyaar u nahay nabadgelyo, maahan ilmaheenna iyo dumarkeenna in ay diyaar u noqdaan barakac aan u horseedno. Maantay habargidir markii ra'iisul wasaare noqotay maxaa dowladda ka uray? Shalay waxba kama urayn dee. Runta la isku sheegaa muhiima. Maanta habargidir ra'iisul wasaare dowladnimadu way shaqaynaysaa. Habargidir wax dumin jirto oo annaga dhexdeena ma qaadan karo, waxaan qaadan karnana ma insha Allah. Istaan waa kuraas isku haystaan. Iyo dana gaara isku ma haystaan wax dana ee Soomaali ee u dana. Marka waa inaan ka dhiidhinaa oon mowqafka ka istaagnaa oo nabad u heelinaa ka dhalinyar ahaan. Nabadaan rabnaa, nabadaanana deeqda. Nabaddu waa aasaaska jiritaanka bini'aadamka. Haddaana nabad jirin qof jiraysa ma jirto. Ninka kursiga joogaan joogay, midka hadda raadinaya u kacaa ku faayaan joogay. Marka walaalayaalow, annagoo maskaxdeenna iyo aqoonteenna ka faa'iideysanayn nabadda aan u hiilino. Dhalinyarada ayaa kulankooda gabagabadii ka soo saaray warmurtiyeed ay dhalinyaradu ku muujinayeen rabitaankooda iyo sida ay u doonayaan in meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka lala damacsan yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kadib 3 casho shir u socday dhalinyarada beeshaan oo ay kaga tashanayeen arrimaha amniga iyo nabadda iyo mustaqbalka ka dhalinyaro ahaan. Kadib markaa aragnay hadallada cadaalad ee hadallada colaadeed ama colaad hurin iyo hurinta ama kicinta dadka Soomaaliyeed, kadib markaan qiimeynay jawiga nabadda iyo isku dirka beelaha iyo walaalaha Soomaaliyeed, kadib markii aan aragnay qaar ka mid ah dhaqankii oo arrimihii lagu yaqaanay ka tegey una istaagay oo xusul duubay arrimaha colaad hurinta iyo kicinta dadweynaha, waxaan go'aansanay una istaagnay ka shaqaynta danaha mustaqbalka iyo nabadda nafteena iyo midda dhalinyarada nala midka ah ee caasimadda Soomaaliya ku nool. Kulanka dhalinyaradan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay ay ka dhacayeen kulamo isdaba joog oo ay bulshada qaybaheeda kala duwan ku muujinayeen sida ay u garab taagan yihiin nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Maatawakal, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Akaunkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.